maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii soomaaliya puntland. Waa ku mahadsan tihiin, waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka puntland, gaar ahaan shacabka garoowe sida qiirada leh ay ii soo dhoweeyeen. Magaaladan maahan magaalo markii ugu horreysay aan imaado, waa magaaladaydii oo muddo 14 sano aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen madaxweyne ku xigeen iyo shacabka reer Puntland.